dalka ruushka ayaa dadaal ku bixinaya sidii xal diblomaasiyadeed loogu dhammayn lahaa dagaalka aserbaijan iyo armaaniya ee faraha lagaga gubtay. Dagaalka aserbaijan iyo armaaniya u dhexeeya ayaa weli ka socda gobolka koorna karabakh oo inta badan haatan la shaaciyey in dalka aserbaijan ciidamadiisu ay la wareegeen. Dalka ruushka ayaa dadaal ku bixinaya sidii xaalad diblomaasiyadeed loogu dhammayn lahaa dagaalka faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya dalalka aserbaijan iyo armaaniya. Dagaalka aserbaijan iyo armaaniya u dhexeeya ayaa ka socda gobolka koorna karabakh, waxaana haatan la shaacinayaa in ciidamada aserbaijan ay qabsadeen in badan oo ka mid a gobolkaasi, isla markaasna ay xoogga saareen in ciidamada armaaniya ay dubu riixaan. Dowladda ruushka ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee labadani dal isugu keentay Moscow, waxaana lagu wadaa in la diyaariyo wadahadallo uu ruushku garwadeen ka yahay, kuwaasi oo lagu dhammaynayo xiisadda dagaal oo haatan ku jirta. Ciidamada iyo hubka dowladda armaaniya ayaa xoog ugu wiiqmay goobaha dagaalka, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada aserbaijan ay ku dhawaaqayaan in ay sii qabsanayaan goobo hor leh, isla markaasna ay burbur xoogan u sii geysanayaan ciidamada armaaniyiinta oo haatan u muuqda kuwa niyad jabsan.